دكتوريسو أدنى أدنها أيا كود داليسا إني فهانسي سنة بدقلية دا إيا حسلوني دا سومالي لان كتشرتا إيا وحاكا صعدا مقالة دا الله أسعانو وحنا أي برمامشية تبليقية أو إستباتشوغا خود بدكغوهور جيدين إيسا بارلمانة دا رهير قلبيتكا إرقيقان غاركا أهي غارسينة إيا عالمكا سومالي لان وحا أي تهاي منطقة دا أي كوتالو إيا سيدا أي دموقراتية دا إيا نبدقلية دا عانو نقطي ayaa intii ay xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool Aloosneyd waxa uu sii labanlaabay dadaaladiisii 20ka bishan oo aynu ku guda jirno ayaanay Barcelona ka soo jeedinaysa khudbad taariikhi ah oo ay Soomaaliland ugu sharaxayso caalamka kaalinta ay kaga jirto aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho iyo guulaha ay ka soo hoysay caalamka ayaynu warbixinteena ku soo koobayna diblomaasi siyaasadeed oo caalamka laga ixtiraamo Dr.Reysu Adna Aadan ahna ergeyga gaarka ah ee wada hadallada Soomaaliya u qaabilsan Soomaaliland ayaa bixinaysa dadaal isdaba joog ah oo ay adduunka ugu soo bandhigayso Soomaaliland waxa ay tahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la aqoonsado waqtigan haadirka waxana ay baarlamaanka reer galbeedka si joogto ah uga horjeedinaysa khudbado ay ku faansiinayso nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliland ka hana qaatay sodonkii sanadood ee ugu dambeeyay xiisada ka aloosnayd bariga Soomaaliland gaar ahaan magaalada Laascaano ayaan ay adduunka si sax ah ugu sharaxaysa iyadoo faansiinaysa adduunka waxa meesha ka socda inay yihiin qodobo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka Soomaaliland ee dhulhaaneed waxaan ay ku guuleysatay Dr.Reysu Adna Aadan in adduunka Soomaaliland si weyn looga ixtiraamo waqtigan haadirka waana sababta keenaysa in laga soo casumo baarlamaanka adduunka si loo maqlo taariikhda dahabiga ah iyo sooyaalka ay Soomaaliland leedahay tacabka ay ku bixisay midnimada Soomaaliyeed sodonkii sanadood ee la soo dhaafay wixii ka horeeyay iyo sida ay isugu tashatay Soomaaliland sodonkii sanadood ee ugu dambeeyay oo u noqotay dawlad madax bannaan oo isku filan waxaa doodaheeda qoto u ah Soomaalida kale inay ka abaal dhacday Soomaaliland dadaalkii iyo juhdigii ay gelinaysay shanta Soomaaliyeed oo midoobay waqtigan haadirkaana ay lagama maarmaan tahay muranka madaxbanaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya in la soo gabagabeeyo waxa la gaaray waqtigii ay aqoonsi caalami ah Soomaaliland ka heli lahayd adduunka intiisa kale ayaa u ah halku dhiga ay caalamka ku marayso Dr.Reysu Adna Aadan Ismaaciil waxana ay sii laabtay dadaalkeeda intii ay taagnayd xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool taasi oo wadamada reer galbeedku ay uga baahan yihiin warbixin dheeraad ah maadaama oo midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay muqaddas Barcelona baarlamaanka Catalan ayay ka hadli doontaa 20ka bisha Abriil bil ka horna waxa ay khudbad ka horjeedisay baarlamaanka wadamada Yurub kaasi oo ay ku adkaysay sida ay lagama maarmaan u tahay Soomaaliland inay aqoonsi caalami ah hesho dadaalada ay sii labanlaabayso Dr.Reysu Adna Aadan iyo diblomaasiyiinta kale iyo albaabada u furmay Soomaaliland ayaa la filayaa in aqoonsi caalami ah ay dhalaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed